ama ha noqdaan waqtida kale ee marka aynu isu nimaadno inaynu qodob qodob uga hadalno oo ummadda la tusi karo wixii la taaban karayay ee ka soo baxay safarkan kareena. Waa mahadsan tahay kulay gudagadeedu ku dhow yahay jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Maraykanku hadduu xiriirkoodu uu noqdo mid toosa waxyaabaha aynu ka soo hadalno iska kaashada Somaliland maxay ka faa'iideysaa ee ugu weyni waxa weeyaan xeerarka aqoonsigu oo kala duwan. Aqoonsiga koowaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan in Maraykanka iyo Somaliland ay toos ula hadlaan, toos wada xisaabtamaan, toos isu weydaarsadaan fikir iyo wada shaqayn, iyo haday noqoto aqoon, iyo haday noqoto dhaqaale abuuris, iyo haday noqoto maxaan ku dhahay nabadgelyo, iyo haday noqoto ilaalinta ay Somaliland ilaalinaysa badda cas ee ay gacanta ku hayso inteeda badan oo ah in ka badan 800 boqolkiiba reer sii inay Somaliland ay mas-uuliyadeeda hayso. Haddii arrimaha